Hei, velkommen til norsk klass leksjon 12. Kusoo dhawaada casharradeenii norwejiga ee taxanaha ahaa ee aan ku baranayn grammatiga. Cashirkan cashirka ka horreeya waxaan kusoo qaadanay substantive-ka qaybaha u kala baxo iyo sidoo kale substantive-ka gudihiisa. Maantana waxaan qaadan doonaa isla substantive-kii ayaan qaybo ka mid kasoo qaadan doonaa maadaama substantive-ka uu badan yahay sida aan sheegayna sharciyadiisa ay aada u badan yihiin maanta waxaan soo qaadan doonaa qayb la yidhaahdo summen trekking e flatal summen trekking e flatal waxa uu noqonaa qaybta boyinka soo gelaysa ee la boyin garan karo ama lagu sameyn karo ixraafinta waxaan u kala qaadi doonaa markay noqoto ixraamin ama boyin marka lagu sameynayo shayga halka ah ee aan la garanaynin shayga halka ah ee la garanayo shayga badan ama waxyaalaha badan ee jamaca ah ee aan la garanaynin waxyaalaha badan ee la garanayo sidee baa marka hadii summen trekking uu yahay sidee baan ku ogaan karaa in uu yahay sharcigaasi si aan u raacina mid kasta sharciyuu leeyahy ayaa niri qaybtan marka summen trekking sharciga ee leedahay waxyaalaha lagu ogaan karaa ayaan maanta baranaynaa ugu horeen sidaad arkaysaan waxaan soo qaatay ental oo bastemt form ah sidii kuwii hore baan usoo qaatay ental oo waxaan soo qaatay ental oo ubestemt form ah ental oo bestemt form ah flatal oo ubestemt form ah iyo sidoo kale flatal oo bestemt form ah waxa ugu horey n regel regel micnaha waxaa la yidhahdaa sharciga haddii norwejiga aad doonayso in aada ogaato sharci maxaa lagu dhahaa regel ayaa lagu dhahaa n regel sharci marka waa wax guud ee dadka ka dhexeeyo ama cid kale aysan goon ule sharci markaa tiraahdid laakiin marka lasii kala qaadqaado ayaa lakala lahaan karaa okay n regel markay tahay waa lama garanay inuu sharciya waa la ogyahay laakiin sharcigan lama cayuumi sidoo kale regelen markay noqoto sharcigan waa la cayuumi waa sharcigii aan isla ogeyn tusaale ahaan waa isla naqaana sharci aan isla naqaana weeyaan waxay ku kala duwan yihiin markaa kan l ayaa u dambeysaad arkaysaan kana a n ayaa gadaal ka raacday waa wax cayuuman marka uu noqday wax jamac ah flatal oo aan la garanayn wuxuu noqday regular waxaa isbedelay gadii iyo maxay ahayd lkii eedii meesha way ka baxday laba xarfood ee shibana ah ayaa israaceen waa sharciyada uu leeyahay qaybtaani ee substantive-ka qaybtiisaan la yidhaahdo summen trekking ayaa iskale sharcigan marka flatal uu noqdo isla markaana aan la garanayn ubestemt uu yahay waxaa israacayo oo meesha ka baxaya haddii xarfahan ay saddex noqdaan isma raaci karaan mid ayaa meesha ka baxayso waan arki doonaa sidoo kale marka uu yahay mid la garanayo oo badan waxay noqonayaan regelena waana sharci regelena n finger faraha ayaa la yidhaahdaa fingeren marka la garanayo bastemta ay tahay fingera marka aan la garanaynin ay badan tahay ay badan yihiin sidoo kale fingerena marka ay badan yihiin ee la garanayo waana faraha ama faraha lugaha ha noqoto faraha ayaa la isku yidhahdaa finger n gafel gafelen gafler gafelena n gafel waa marka dabcan waa qaado saad ujeedaanba waa fargeeta saa ujeedaan fargeetada baastada lagu cuno ama faraha leh qaadada faraha leh ayaa la yidhaahdaa marka ay tahay bastemt oo la garanayna gafelen marka ay noqoto markaa flatal oo aan la garanaynin laba f ayaan wadanay hal f meesha way ka baxday lkii ftina way isxigsadeen waa sharciga uu leeyahay summen trekking aada u raaci kartid marka flatal uu yahay qaybtan marka qaybtan la garanayo bastemt form ah keli ayada e waxaa lagu darayaa a n a ayaa raacayso n sedel sedel waxaa la yidhaahdaa dabcan shilimaadka ama lacagaha sida lacagta karoonko kale oo birta ayaa la yidhaahdaa n sedel sedelen sedler sedelena waa marka la garanayo marka aan la garanaynin marka la garanayo marka ay badan yihiin ee aan la garanaynin iyo marka ay badan yihiin ee la garanayo n befel befelen befler befelena befelen waxaa la yidhaahdaa lo-gesida ayaa la yidhaahdaa marka ay tahay mid keli oo aan la garanaynin midka ay tahay marka ay tahay mid la garanayo hal marka ay tahay kuwa badan oo aan la garanaynin sidoo kale iyadana xarfihii way isbedeleen laba f ay ahayd f ayaa meesha ka baxday lta ayaa israaceen marka maanta maxaan baranay waxaan baranay saddex arrimood oo ah qaybta koowaad oo aan baranay waxay tahay summen trekking marka ay tahay in xarfaha ay israacaan laba xarfood oo shibano ah marka ay noqoto qaybta
xafleed taalka ah waa sharciyada maanta aan baranay. Sharciga labaad ee aan baranay waxa ay tahay marka ay noqoto bastemt, markay noqoto oo sharcigii hore ahaa ee aan soo naqaanay oo shaygan la garanay halan uu yahay an inaan raacinayna isla markaana an taasi ay ku soconayso ee lagu garan karo. Waxaa kale oo aan baranay marka ay noqoto qeybtan flatal oo bastemt oo la yaqaano markay tahay in sida kuwii hore ana ay noqonayso oo qeybtaana ay noqonayso ar ay u dambeynayso. Sharciyada uu leeyahay substantiveka marka uu yahay samen trekining flatal marka uu yahay ayaa lagu gartaa. Dabcan sharcidan waa muhiim inaad barataan hadii aad aragtid substantive, hadii aad aragtid substantive meel ku jiro oo sidan dabcan an ay u dambeyso waxaad ogaataa inuu sidoo kale inuu bastemt form uu yahay oo hal uu yahay. Markaas sidaan aragtid waxaad dareemi kartaa inuu yahay isagana oo flatal ah oo aan la garanayn inuu yahay. Sidoo kale waxyaalaha aad samayn karto waxaa waaye marka aad aragtid den aad halkan soo geli karto, tusaale ahaan deregel sida aan soo barano oo ahayd hanshon iyo hunshon iyo intetshon waa loo isticmaali karaa. Flera regeler aad dhihi kartaa alle regelna, ama hadda n markuu noqdo n regel markuu qaato den regelen flera regel alle regelna, labadaas saasna waa samayn kartaa. Lakiin waxa dhan waa sharciga inaad taqaanaa muhiima ee aad raacdid nidaamkaani uu isu bedelo marka ay noqoto substantiveka nidaamku isu bedela. Runtii dadka cashiradii hore aad soo qaadana fadlan cashirada hore ku laabta fiidiyoyada kuwa ka horey, fiidiyoyada waxay isugu xigaan lambara iyo leyinka cashirka waa kii 20-aad marka si aad kugu fududaada kan kii hore markaad soo fahantid sida ay isugu xigaan casharada insha allah u barto kana faa'iidaysto. Mar kale waan idin mahadcelinaa sida wanaagsan ee casharada aad uga qayb qaadataan, commentiga aad ii reebtaan, iyo sidoo kale su-aalaha aad isoo weydisaan waa ku mahadsan tihiin. Waxaa kale oo idinka codsanayaa inaad subscribe garaysaan janaalka. Janaalka markaad subscribe tiraahdid waxaad helaysaa video kasta oo aan soo geliyo, sidoo kale like ha ilaabina, like markaad saartidna waxaa ii badanaayo dabcan bonuska aan helaayo ama waxa la yidhaahdo mudnaanta aan u helaayo youtubekayga. Sidoo kale marka aad soo gasho subscribe markaad dhahayso gambaleelka waxaad arkaysaa gambaleelka taabo automatigo kugu soo dhacaya cashir kasta aan soo geliyo. Mar kale aadan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.